nolosha aad rabtid nolol kasta nooc ay tahay nolosha aad rabtid aad ku noolaa kartid hadda saacadan la joogo ee aadan u baahnayn inaad sugtid 10 sano 20 sano ama markaad gabowdidoo kale. Assalaamu calaykum kusoo dhawo janaka huda taajir haddii aad nagu cusub tahay fadlan soo dhawo haddii aad asxaabteen hore ka mid tahayna welcome back. maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay inaan recommendation kaas iyo 5 book oo aniga aan aad u jecelahay mar hore aan akhristay marar badan aan isku dayay inaad at least aan laabta aan akhriyo qaarkood kamid aan dhowr jeer aan akhriyay. buugaagtan waxay aad ku sii anfacayaan haddii aad daneynayso dad qof daneynayo buugaagta oo self development oo kaleeto buugaagta businesska iyo time managementiga iyo yani kubcinta nafta kaleeto ku saabsan oo kale haddii aad dadka subjectyada noocaas daneyna aad tahay aad ayaa uga heli doontaa haddii aaba hore u akhrisanba. yes marka haddii aad qaybtaas daneynaysid aan ku yara cusubta oo kaleeto way fiicantahay buugaagtan oo kale haddaa ku bilaawday. buug kamid ah wuxuu yahay The Power of Now. buugan The Power of Now by Eckhart Tolle. horta ani aadan u jecelahay dadka akhristane laba u kala baxaan dad fahmo buug wuxuu ku saabsan yahay kadibna ka helo markasto ku celceshto guriga dhinac kaga yaalo iyo dad oo markay akhriyaan iyagoo hurdoonayo dhameeyo ama qaarkood haaf uga tagaan oo dareemayo waxaan maxay ku saabsan yihiin maba fahminay maxay tahay buugan dhibka badan. aniga saa dareemayso dadka qaybta koowaad ayaan ku jiraa. buugan marka wuxuu ku saabsan yahay sidee nolol aan waswaas ku jirin sidee ugu noolaan kartaa. yacni sida hadda tusaale kale salaada markii aad taagan tahay ma dareentido inaa marar badan maskaxdaada ay meel kale aadayso sheeko aad bilaabaysid oo kaleeto. hadda waa markaas waa 5 daqiiqo bas le salaadaas u taagan tahay. haddii aad control noocaas oo kaleeto noloshaada inta ka dambaysa maalintaada aad ku samaysid yacni waa diyaabaysaa sida aad u maqan tahay. yacni waxaa iska tahay maqan joogi nolosha waa iskaga jirtaa oo waxyaabadaada kale waa qabanaysaa laakiin maskaxdaada markasta sheeko kale ku jirtaa ama iskool fadhiyo buug akhri ama waxaa rabti samee waswaas markasta wuu joogaa oo maskaxdaada way baxaysaa oo meelo kale aadaysa aysa soo xasuusanaysaa. so marka buugan markii kaasoo kaa celina wuxuu ku dhahaa waswaaska iyo sheekada maskaxdaada ka shidan iyo adiga laba kala tihiin iyo sidee waswaaskaas uga hortagi kartaa kalta maxaa sameynaysaa si aad the now the moment aad markasta aad joogtid present saa u ahaatid. buug kaleta asagana wuxuu yahay intaa lasoo dhigi doona ma halkan Think and Grow Rich. buugan waa classic. buugan dadka badankoodana way akhristeen especially dadka oo subjectyadan hadda aan ka hadlayo daneynayo. buugan wuxuu ku barayaa muhiimadda ay leedahay in aad goal aa yeelatid ama aad noloshaada wax kasta aad qabanaysid meel aad leedahay oo result aad suganaysid ama aad tiigsanaysid. buugan ayadana dad badana ka sameeyeen summary oo kaleeto soo qoreen laakiin originalka classiga waxaa waaye Napoleon Hill qof la dhahayo marka kaana asagana raadiya sawirkiisana inta soo dhigaya. sidoo kaleeto iyadana buug kaleeto waxaa jiro la dhahayo 4-hour work week. Tim Ferriss qoray. buugan dad badan markii akhristeen waxay u fahmeen yacni 4 saac le isbuuci shaqeey inta kaleeto iska baashaale xeebta jiifays qoraxay saas oo kaleeto. laakiin buugan take away-ga ugu muhiimsan ayaa waxay tahay inaad nolosha aad rabtid nolol kasta nooc ay tahay nolosha aad rabtid aad ku noolaa kartid hadda saacadan la joogo ee aadan u baahnayn inaad sugtid 10 sano 20 sano ama markaad gabowdidoo kaleeto. fadda dadka waxay aaminsan yihiin oo kaleeto waa shaqeyna patientka markaad gaartid patientka waxaa loo gaaraa around 65 oo kaleeto markaasaa aad firaaqa leedahay lacagtaadiina aad aruursatay oona dowladana ee lacag patient ku sii doontaa markaasaa u dalxiisi doontaa meelkasta u dalxiisaysid markaasaa qabsan doontaa waxaa qabsanaysid ciyaalkaagana kaa koreynay mar hore guursadeen yacni nolosha markaas ee diyaariyaan. marka asaga wuxuu ku dhahayaa ilaa ka gabowdid muu baahnid inaad sugtid ilaa kaga noolaatid nolosha aad rabtay aad daneynaysa iyo dalxiisadii waxaa rabtid inaad samaysid. haddaa samayn kartaa adigoo lacagta aa haysatid more effective ka dhigaysid iyo waqtigaagii more effective ka dhigaysid. yacni waxay aad 40 saacadood isbuuca ku sameyn lahayd ama 5 bil isbuuca ku sameyn jirtay haddii aad si caqliyeysan aad u shaqaysatid اسبوعي حتى 4 ساعة كسمين كرتا. يعني بوغا وحو كبرا وحاوي time management, productivity, effectivity iyo the 80-20 rule.
laakiin dadka badankooda way miisgareeyeen oo waxay u maleeyaan 4 saac la isbuuc intaa shaqaysa inta kale iska maashaa. So yeah, so buuga marka I really love. It reminds me markasta waxay marka buuga ama ku noqdo ama aan akhriso ama mawduucyo asu dhow kale aan akhriso waxa soo xasuusana sidee waqtigeyga wax badan inaan sameysto waqti yarna iga gashaa camal sidee balki more effective more productive kusi noqdaa. So buugan haddii aad hore u akhrisay maasha allah, haddii akhrin ha moogaanin. Yeah. Sidoo kaleeto buug kale asagan waxaa jiro lahayo how to win friends and influence people ama how to make friends and influence people or Dale Carnegie. buugan asagan waa classic sida Think and Grow Rich oo classic u yahay. kana waxaa waa sidee ula macaamilon kartaa dadka sidee looga macaamiloodaa ama oo isku soo u fahantaa sidee u influence gareyn kartaa iyo wixii lamid ah. buugan ani shakhsi ahaanteeda waxaa aaminsanahay qof kastoo Soomaali inuu u baahan yahay buugan oo akhristo ama qof business ku jira ahaw ama qof caadi ah kaas waxaa aaminsanahay haddii aad Soomaalina xoogo dhanka la macaamilooshada dadka inaan ku yara liidano oo dhankaas au fiican isdhihi lahaa collectively ahaan in oo aan u baahannahay in aan ka kubacno actually cause marka u fiirsanaysid businessyada Soomaalida marka tagtid oo kale hadaan kulay inkastoo dadka Soomaali aan aqoon ku qurbaha u ka wadaay dukaamakooda iyo maqaayadahooda marka gashid serviceka sidoo u xun yahay marka u tagtid dadka kaleeto sida kugu soo ordan ku soo dhaweynaa wajiga faraxsan badan Soomaali ma laha. qofka Soomaaliga dukaan Soomaaliga galaysa oo kale dharaata inaad ka iibsatid waxaa laga inuu kursigiisa kaaga soo kicin waxaa laga inuu ku kuuro mararkaas hada kugu adkeeyo maqaayada gashin waxaa laga wax kasta ee meesha ku qorteen inay hayaan inay wax taheenin. So kaas wuxuu ahay buugi kaleeto midka shanaad marka marabi inaan buug aydisiyo waxaan dhihi lahay category aan siinaya categorygaasna waxaa biography waxaa waaye qof qisadiisa kaleeto aad dhageysanaysaa ama akhrisanaysaa badanaana inaad target gareysid dadka aad jecesho kale idolka dadka that you look up to kale oo aad dhehaysid wow qofkaas maasha allah heerkiisa wow camalo kaleeto oo agtaada qof muhiimka oo kaleeto waxay ahaan kartaa business qof oo dhanka businesska oo kaleeto ama dhan political ahaan kartaa ama dhankii ahaataba ma fahante sida hadda oo kaleeto Oprah Winfrey oo kaleeto hadda tusaale kasoo qaadano يعني وحواي وجبر وحواي مذو محن كره هذا فقير نمو ينول ظروف سائد وكإمادة ما أنتني كجرت ضدك توب بلينيرين تا مريكن كيس كبدا ضدك مذو مركز ضد بدنا بحيوتها هاي رول موديلز ما رول موديل كما إذا كلت ما كانوا ليش إذا آخر سيد حتى دا فيرنيس ومش جوتيني بلينير كليا دا فيرنيس waxaa qofka oo markaas oo warbixinteeda maqlayo kaleeto waxaa isdhahaya kaleeto weligay meesha ma gaara iyada of course waxaa soo fududahay bilyaneerada tahay yacni oo booska hadda ay joogto aad weyneynaysa laakiin markii aad qisadeeda aad dhageysatid iyo duruufta ay ka timaaday waxaad dareemaysaa in oo yacni nolosha iyada ay ku jirto aad xataa inaad heli kartid oo u baahan tahay inaad dadaal iyo falki aad mees ku gaar lahayd oo kaleeto inaad gashid yacni aad fahmaysaa oo kaleeto waxaa u jecelahay biography waxaa la dhihi karaa inaad baranaysid dadkan oo kula superhuman oo kaleeto inay just like you and me ay yihiin oo yacni noloshaas ay dadaal ay ka sameeyeen ee gaarsiisay aysan ka dambeyn waxyaabo kaleeto ama iyaga privilege ee u gooniya aysan jirin oo kaleeto oo adiga kaa maqan so yeah so saas darteeda biography dadka akhri qof kasta is dhehayso qofkaas wow meeshaas yacni macquul maaha ma la gaari karo kaleeto sheekadiisa dhegeysiyo wadada oo u maray waxa kaaga ifaayo markaasna waxaad ogaanaysaa inaad adin isku kalsoonaatid oo ay ku gasho waxa ku galaayo encouragement yacni inaad xataa kasoo bixi kartid oo kaleeto oo haddana aadan isku barbar dhigayn oo kaleeto bilaawgaaga iyo qofkaas dhammaadkiisa yacni qofkii adaani oo kaleeto iyadoo billionaire oo kaleeto Oprah oo kaleeto
iskuma compare gareynaya yani nolosheed meesha hadda ka maraya markaas kaleeto discourage aan noqonaysaa laakiin safarkii aad soo martay journeygeed markaad ogtaho kaleeto then you know that okay maybe aan xatee 20 sano ama 10 sano hadda soo socoto haddii aan dadaalkii ee sameysay ka badanba aa sii sameey inaa meel kasii fiican aan gaaro xitee qisooyinka badankooda oo soo dhageysna xitee waxay ka caawinaysaa dadkan shirkadahooda haddii aad potential u aragtid sidoo kale markaas inaa investment iyo waxaas aad ku sameysid yes okay hadalka idinkuma badinay halkaas ayaan kusoo koobaya waxaan rajeynayaa buwaagtan aan recommendationka aan ku sameeyay inaad ka hesheen haddii aad sidaas kaleeto aad buwaag badan aad rabtiin inaad recommendation aan usii sameeyo waa idinla qeybsan karaa buwaagta aan bil kasta aan aqriyo marka yes hoos igu soo qora waan soo dhigi doonaa insha allah haddii mawduuc kaleeto uu jira sidaas kaleeto aad u danaysid sidoo kaleeto waa soo dhigi doonaa mac salaama